السلام عليكم ما انتو حارو انا ادنتو سو سيد اللوغو سمي عرورتا child account فو جوجل كدحديسة سيو كوغو استعمال تابلت كا ايو كمبيوتر دا ايو ايباد كا وحا او ليب دونتيت وحا لغاروا مركور انا او كرييت غريسيد child account او كو قرتيد دالشادة عنوغاغا مركا information قريسيد وكو يدينا create a google account مركا دهديد create a google account وحا مهيمة انا دورتيد child account انو عنوغي هاي waxa isticmaali doona account kan marka u dooratid details kana ku qortid wuxuu ku diina adiga magacaaga iyo gmail kaaga waa maxay markaana waa inaad sameeydid aniga waxa igu xiran 2 step verification waxa la dhahayo markasta oo magacayga meel aan ku qoro message ay soo dhacay taleefankayga taleefankii aan ka furaya markaas aan ogolaanaya adigana ku xiran kartaa safe way gmail kaaga inaan laga jabsanin lagaaga dhexgelin oo ka caawina so inta waxa waye google aku share ku sheegaya google account waa maxay ciyaalka waa maxay so waa kana midka hada idin sheegaya to way step verification ka hada taleefanka igu soo dhaca waa ku qoray message ka waa u sameeyay caruurteyda gmail inta waxaan ugu qoran privacy ga google already no diyaariye caruurtu waxay arki karaan iyo waxayna arki karin already way no diyaarsan tahay inaga waa inaan u sameeynaa un account date of birth code aan ku qornaa dhalashadooda si aan hadhowti tablet code ugu soo dejino kasto ama ipad kasto wuxuu leeyahay qaybta setting ka ina ka gashid marka ka gashid waxa ku qoreysa child account kana u sameeyda account kana login ku dhahaysa ma ku dhahaysid login adiga kaaga waa adult waa qof weyn wax kasto ku ogolaana laakiin caruurta kooda restriction u saara waxyaabaha qaar dhan ma u furaayo website yada qaar ma u furaayo YouTube xitaa ma u furaayo hadaadan ogolaanin caruurta 13 sano ka yar oo dhan ma ogola Google already noogu diyaariyay waxaas inay ilmaheen ayna arkin waxyaabo xun inay maqlin waxyaabo xun oo na aadin website xun marka anaga wayna u dadaalnaa inaan u sameyno safe kids space ee lahayn meel safe ah ee ciyaalka ayaga ay isku ciyaari karaan iskuula ciyaari karaan waxna ku baran karaan adigana aan mas'uul ka tahay manage parental control adiga manage gareynaysid adiga waalidka ah wax kasto hadda marka setup ka sameeyneedid waa u jeedaysaa meelaha qaar tiktik asiinaysaa meelaha rabtidna tik masiinaysid ma ogolaanaysid meelaha rabtidna waa ogolaanay soo hadda YouTube oo kale wax kasta uu kugu download gareyna laakiin adiga damin kartid ama daari kartid muhiim waxa ah ina ilmahaaga 13 sano ka yar ina ay ka taxadartid wax kasta ay arkayaan soo marka taleefankaaga u dhiibtid ama u dhiibtid iPad aanan lahayn child account wuxuu halis ku yahay inuu arko ama maqlo ama uu daawado waxyaabo aadan ugu talagelin loogu talagelin una fiicnayn qalbigiisa iyo maskaxdiisa indhihiisa marka already google aan noo diyaariyay waa inaan ka faa'iideysanaa fursadan waalidiin badan ma la socdaan marka sidaa u jeedin hadeer wuxuu leeyahay supervision is ready waxa waye adiga mas'uulka ah tabletkan adiga supervise gareynaysid waxay arkayaan caruurtaada indhahooda dhan ay maqlaayaan ayna daawanayaan marka waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideysateen definitely ciyaalkiina 13 sano ka yar oo inay kulligood wada haystaan child account taas aad ku la tali lahayd aniga waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideysateen subscribe ha inaga iloobin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh